maamulka dowladda hoose ee degmada Qarno ayaa shaaciyay inay si rasmi ah ay nadaafadda magaalada ugu wareejiyeen shirkadda Daryeel Waste Management, taasoo mas-uul ka noqon doonta ilaalinta nadaafadda magaalada, ururinta qashinka, iyo guud ahaan bilicsu celinta degmada Qarno. Shirkadda Daryeel ayaa saaka magaalada Qarno ku soo bandhigtay gaadiid kala duwan iyo agab casri ah oo ay ugu talagashay in ay ku nadiifiso magaalada, kagana qayb qaadato sidii loo qaadi lahaa wasakhda taalla gudaha magaalada, taasoo in badan oo ka mid ah ay keeneen roobabkii ka da'ay magaalada Qarno bishii Abriil ee sanadkan. Waxa ayna sheegeen in dhammaan agabkan ay ka qayb qaadanayaan bilicsu celinta magaalada. Gudoomiyaha degmada Qarno Cabdi Siciid Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka magaalada ugu baaqay inay la shaqeeyaan shirkaddan cusub, sidoo kalena ay bixiyaan khidmadaha yaryar ee nadaafadda magaalada lagu ilaalinayo shirkadduna ay ku shaqeynayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkadda Daryeel lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda shaqadeeda, inay kafaalo qaado magaalada Qarno dhammaan qashinkeeda, mid adag iyo mid dareera labadaba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ka soo bixi doonaan waxa loo igmaday oo ah nadaafadda magaalada. Waxa weeyaan magaalo waxa bisha waxa weey nadaafadeedu barbasay tahay. Haddii magaaladu nadaafadeedu fiicnaato, magaaladu way kaarsaa. Haddii ay xumaato, waxay u noqonaysaa meel aan magaalo ahayn. Runtii waxa weeyaan magaalada caasimadda gobolka Kaar waa magaalada dhaqanka, waa magaalada waxbarashada, waa magaalada sportiga. Waxaa la rabaa inay ka muuqato insha Allah ta'ala. Halkan saaka waxaa taagan saddex gaari oo ay la yimaadeen hay'adda Daryeel iyo saddex gaari oo dowladda hoos u leedahay, anigoo ku wareejiyay dhammaan shaqaalaheeda iyo baabuurta. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay saytay uga soo bixi doonaan ama uga soo dhalaali doonaan shaqada loo igbaday. Waxaan leenahay xaafadaha insha Allah waxay ka da shirkan waxaa ka dambeyn doona shir kale oo laamaha iyo hay'adda iyo dowladda hoose ay wada fariisan doonaan. Lafdhabarta waxa weeyaan waa laamaha, lafdhabartu waa laamaha. Laamaha waxa weeyaan shir gaar ah la qaadanayaa oo ay inay la shaqeeyaan ama wada shaqeeyaan dhammaan saddex geesood ahaan dowladda hoose, shirkadda nadaafadda, iyo meesha la yiraahdo laamaha iyo adibiska, intaba inay wada shaqeeyaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay maalin dhow wax badan ka qaban doonaan. Waa ogtihiin oo shirkad hore horey u jirjiday shirkaddii waxa weeye caqabado badan baa la kulmay. Caqabadahaas waxay dhammaan ka yimaadaan shacabka. Shacabka waxaa leenahay waa in lala shaqeeyo, khidmadda yartaana waa inaa bixisaan. Cidda aan bixin waxa weeyaan shirkadda waa maqlaysaa, waa soo gudbinaysaa cidda aan khidmadda bixin. Qarno waxa weeye waxaa laga qaada gurigii $3, $4, $5 hudheeda waa weyn, ka u badan baa $10 iyo laga qaadaa. Astur Jawaase oo horey uga tirsaneyd maamulka shirkaddii hore ee Bila, kana tirsan golaha deegaanka ee degmada Qarno, ayaa tilmaantay in sababaha ugu weyn ay shaqada u wadi weyday shirkaddii hore ay la xiriirto caqabado uga yimi shacabka, waxa ayna mar kale codsatay in shirkaddan cusub lasoo dhaweeyo oo lala shaqeeyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa anigu arrintan waan ka soo shaqeeyey. Caqabado badan baana igala soo kulmay shacabkaana mas-uulka ahaa. Waxaan shacabka Qarno fariin halkaa u marinayaa. Waad aragteen intii kambaligii horeeto idinka maqnaa dhibaatooyinkii idinka soo gaaray, nadaafad la'aanta oo weliba dowladda hoose damacday inay xakamayso oo ku dadaashay khayr Allah siiyo. Waxaan rabnaa inaan la shaqeysaan kambaligan. Kambaliyadan nadaafadda facilitation-ka oo Qarno ka shaqeynaya waxaa moodaa inaysan danaysanayn, laakiin ay sidii annaga laga soo bilaabo aan magaalada u danaynaynay. Liibaan Salaad Cali oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Daryeel Waste Management oo hadlay ayaa xusay inay qorsheynayaan inay wax weyn ka bedelaan nadaafadda magaalada Qarno. Waxa ay la xuseen in haddii aysan gacan keenin shacabka aysan shaqadoodu noqon doonin mid wanaagsan. Waxa ayna codsadeen in la gacan siiyo. Waxaan bogaadinayaa maanta Allah musta'aan oo ah maalin maaragtay qiimo iyo qaayo leh degmada Qarno. Waxaan u nimi oo aan u keenay shirkad uga shaqeysa nadaafadooda, caafimaadka, iyo fayadhowrka. Hadafkeenna uu yahay in aan magaaladan qashinka iyo wasaqda iyo dhibka gaaray aan ka samato bixinno, ku dadaalo in ay noqoto magaalo nadiif ah, inay noqoto magaalo maaragtaa caafimaad leh, maadaama ay dhib badan iyo waxyeelo roobkii uu waxyeeleeyey haddana uu nagu soo guda jiro xilli roobaadkii, inaan ka hortagno, ka hortag wanaagsan, nadaafad wanaagsan aan sameyno degmada Qarno iyo shacbiga iyo
دولت دبوحان كرجيننا يعني وذشقين وناكسن إن دحمرته محمود نديف شري ورباهين تدولت قرنو.